السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقالكم وحن الضب يا دمان بومد المسلمين في الصومالية وحن كحد ليا هوية الصومالية دي كو حنو سنسي مغالة دي برعو سهر الروبلي سهر الروبلي انت تكوى دي قارن ليسان عنا عن كقارن ييني هيدون اكترد دي سوراني يجوان رواي ده لدي جي چرتي اقوان سك كلاو انت كدوا نمليه ولي جينا ما ناركي حالة دي دعاف ما ده هده كسو كنتين وحن كو اوغهي سهرين اودك قده هيدو حبل لوغا قبن كرين سهرين عني وبدل لي سهرين عيد هانتي حتى هيسان لحيدنا ده هل كان بومين نان صفر يسان ولا دم نمدا دمير كبنا ده نمدا Soomaali nimada Islaam nimada naxariista intaas weyntaynu wax isugu nahay intaas weyntaynu waligeen isku caawin jirnay intaan dad hore oo ka horeeyay noloshooda wax ka bedelayn ku caawinay weeyaan tiiban maanta martay idin kaga nahay waxaan ka codsanayaa GoFundMe baan u sameeyay please qof waliba awoodiisa inuu nagu caawiyo laga yaaba walaashineen maanta wax u qaban karno qof kasto bini'aadanana dhibaatada ku dhici kartaa saare roble suuqa inta tagtay xanuunka may soo iibsan kadib gurgeeda may jeebsan caafimaad darrada anay ku dhici kartaa aday kugu dhici kartaa cid gaar walaalo dhaxa lagu heshaa ma jirto inaynu ilaahay inaan naxariisto please and please aan isku naxno qof kasta soomaaliyeed inta uu awoodo hadduu bixiyana gamca wada jir wax ku gooyan haa waxbaynu qaban karnaa haddaad tidhaahdo oo anigu yana wax weyn bixin maayo inteedana maxay ka tarsa haa oranyo walaal please yanow halka dollarad maanta bixisa waxbay u taraysa aniga ilama baxaysid sahrada roobloo laftarkeeda ula baxaysid maaha waa akoon adiga iyo ilaahay idin ka dhexeeya ula bax naftaada ula bax muraadkaada ilaahay adigu aad ilaahay kale aad ahayd sugaysa ula bax ilmahaaga ula bax qof aad jeclayd oo kaa dhintay od sadaqad uga dhigaysid waa akoon adiga iyo ilaahay idin dhexeeya laga yaaba qof bini'aadan ilaahay sabab inooga dhigaa nolosheeda bedelaan iscaawinaan isku naxariisana qof kasta soomaali maanta imise milyan baan hal dollar haddaan bixinay isugay intay noqonaysa ka badan ka yar walaal intada awooda GoFundMe-ga xagga hoose kligaray waan ku baryayaa kuxalkaysa balanceku halkuu maraya dadka lacag yooga bixiya filsan axmeda gofanka noosamisin ilaahay kheyr iyo xasanada kaasiya baan leeyahay walaalo inta awoodeennaa walaalo macanan caawino insha allah xaaladeeduna marba halkay marayso waan idinla soo socodsiinaynaa lacagtana markaynu dhammaystirno hadduu ilaahay raalli ka noqdo sooraan oo ku sugan magaalada burco ayaynu ku hagaajinaynaa muuqaalka saasa laynoogu soo dubaya iyadoo sahre lagu wareejinayo aynu caynkaana aynu sameynayna adiguna please haddii aad leedahay ma awoodo inaan xataa aan wax ku darsado dhibaato male mid kala jirtada awoodin muuqaalkan walaal sheer garee taas waxay fududaynaysaa inay gaadho dad cusub dadkaa cusub haa cudun baa caawin doonta marka please sheer garee intaad awoodana ku dhaaf si adigana ilaahay uu ku caawiyo aan isu naxariisano aan isku naxno taasaana insha allahu tacaala ilaahayna inaga inoogu naxariisanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu